kulanti wanaagsan halkana waa garaha t v qodobada warkana waxaa ugu waaweyn itoobiya oo sixun u bahadishay somalilan safiirkii buuxay ee u aqoonsatay qunsulkeedii hargaysana ka laabatay haddaba maxaa isbedelay xogta biix iyo abbi axmed oo markan ay ka dhex qaraxday ayaan idiin soo gudbin doonaa madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo farriin culus ka soo diray furimaha dagaalka kuna dhawaaqay qorsho cusub oo lagu soo afjarayo dagaallada lagula jiro kooxda e s illa soomaaliya oo cutubyo ka tirsan booliiskii militariga dalka u raraysa deegaanada c c khaatuma aya arrintan oo qalqal xooggan ku abuurtay ciidamada muuse biixu u diyaariyey inuu ku weerara laascanood dagaalka siyaasadeedae axmed madoobe iyo dowladda federaalkauu weji kala yeeshay xilli hoggaamiyaha jubbaland uu qaaday tillaabo kale oo muddodhaaraysi ah nuqullo xasaasi ah oo laga helay dhambaal aan caadi ahayn oo madaxweynaha maraykanka uu soo diray soomaaliya kuna qiray guulaha dalkeennu uu ka gaadhay dib u soo kabashada xilli madaxweyne baydhan uu ballanqaadyo muhiima u sameeyey dowladda qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkaebaweyna haddii laga helo mar kale kulanti wanaagsan qodobadaasi aad daawateen oo faah-faahsanayaan idiin soo gudbin doonaa haseyeeshe ugu horeyn daawade waxaan ku xasuusinayaa in haddii laguu joogo wakhtiga salaada ad soo gudata waajibaadka alleh dibna ugu soo laabata daawashada muuqaalka aynu ku bilowne dowlada etoobia ayaa si xun waxay u bahdishay maamulka somalilan ee muuse biixi uu hogaamiyo oo ay ku wada jiraan heshiis qalqal badan ka e abuuray bariga africa oo dhan kaasoo dhigaya in abaa kilomitr oo kamid a biyaha soomaaliya loo gooyo xukuumadda adisababa waxaana arintaas u dakanoobay madaxweyne muuse biixi oo dagaal adag ka wajahay dowlada federaalka soomaaliya iyo wadamo badan oo dunida ah waxaase abi axmed markaan uu qaaday ilaabo xaalad qalqal ah gelisay somalilan oo lama filan ku noqotay madaxweyne biixi iyo maamulkiisa sida xogahaanu ku helayno dowlada itoobiya ayaa si rasmia waxay uga laabatay ou burburisay safiirkii buuxay ee u aqoonsatay qunsulkeedii magaalada hargeysa dhowaan kadib culays xoogan ay kala kulantay midowda afrika iyo sidoo kale midowda yurub oo lagu daray qaramada midoobey waxaana sicad muuse biixay ugu wargeliyeen in ay burburiyen safiirkii buuxay ee qunsulkoodi u aqoonsadeen dibna ugu soo celin doonaan qunsul cusub oo loo so yo, ya, soo magacaabayo magaalada hargeysa ee caasimada somalilan kaasioo itoobiya u joogi doona si toos ahna u hoostegi doonaa safaaradda soomaaliya ee dalka etoobia xogaha garativ uo helayo waxay xaqiijinayaan inuu wakiilkii etoobiya u joogay somalilan ee safiirka buuxo loo dallaacsiiyey dibna looga celiyey magaalada hargeysa hadda uu noqdo safiirka buuxa ee dalka koonfur africa iyadoo gebi ahaanba laga wareejiyey somalilan safiirnimadiisa buuxdana laga siiyey dhinaca koonfur africa dhanka kale waxaa hargeyso loosoo magacaabayaa qunsul cusub waana nin hadda a safiir ku-xigeenka safaaradda itoobiya ee magaalada nairobi ku taalla qunsulka cusub ma ahan qof horay safiir buuxo usoo noqday waana qunsul toos u hoostegi doonaa safaaradda itoobiya ay ku leedahay magaalada muqdisho waxaana tan ay kadhigan tahay in geeb ahaanba somalilan ay burburisay qorshihii horay ay safiirka buuxo ugu siisay qunsulkeeda magaalada hargeysa taasi oo ka dhigneed in safaarad buuxda ay ka dhigtay qunsulyaddeeda haddase waxaa dib y ugu soo celisay halkii hore iyadoo qunsul cusub u magacaabaysa si kastaba arrintan ayaa hadalhayn badan waxay ka abuurtay gudaha deegaanada somalilan waxaana muuse biixi si weyn uga carooday fariinta uga timid dhinaca magaalada addisababa iyo ra-iisul wasaar abbi axmed oo marnabo uusan ka filaynin inuu ka laaban doono tillaabada safiirka buuxo uu ku siiyey qunsulkii u joogay magaalada hargeysa qunsulyadana safaarad buuxdo uu uga dhigay arintan waxaa mugdi durba ay soo kale dhexgelisay muuse biixi iyo abbi axmed waxaana la sheegay madaxweynaha somalilan inuu dhankiisa fariin u diray abi axmed isaguo u sheegay inuu burburin doono dhammaan ballanqaadyadii horey uula galay maadaama dhankiisa ay ka fuli waayeen uo tillaabooyinka ugu horreeyey ee uu ku muujinayay in ballanqaadyadaas uu kasoo baxayo uu dib uga laabtay waxaa suurtagala inay istaagaan amaba yaraadaan wadaxaajoodyada madaxweynaha somalilan muuse biix cabdiyey ra-iisul wasaaraha dowladda itoobiya waxaase abi axmed dhankiisa uu ku cataabay oo qiil uu ka dhigtay in cadaadisyo aysan xamili karin dowladiisu ay uga yimaadeen midooga africa مدوغا يروب يقرا مدو مدوبة ولوغو قصبي انو كلا بتوقر شاها سفير كبوحو وكس يقنصلك قنصول <سؤال> كيسي مغالا دهر جيسا سيكا ستابة تلابادا روحي آديسا يدو دوانا يفشل المان وده دلد دولة دفدر عالك الصوماليا يهي توب بيا اي كويا شان مغالا ده انكرايا عاسما دا دل تركيا سدو كلا وحارن تان ايمان ايسا يدو دوان سيوين لوغا ريمي يهي مغالا ده سابا بيا عاسما دا دل ادن u bedelidda heshiis rasmi ah m u ga ay wada galeen madaxweynaha maamulka gobollada waqooyi iyo ra-iisul wasaaraha dowladda etoobiya abi axmed sidoo kale waxaa hargeyso ka taagneyd xog ku aadan in ictiraaf loogu dhawaaqi doono maamulka madaxweyne biix uu hogaamiyo hase yeeshee waxa u muuqdaan hadda qorshayaashaas oo dhan inay meesha ka baxeen maadaama ay itoobiya ka laabatay xitaa safiirkii ay horey u siisay somalilan taasina ay ku qasbaysayn aysan xitaa ku dheeran karin in ay aqoonsi ugu dhawaaqdo maamulka fadhigiisu yahay hargeysa si kastaba arintan ayaa isha lagu wada hayaa natiijada ka dhalan karta iyo tillaabooyinka xiga ee muuse biixi maamulkiisu u qaadin doono waxaase xogaha soo baxaya ay sheegayaan in madaxweyne biixi kulan deg degu ugu yeeray kadib marka fariintan ay soo gaartay xubnaha hogaanka somalilan ee ugu sareeya madaxda maamulkiisa isagoo kala tashanaya tillaabooyinka ay tahay in la qaado iyo jawaabta ku haboon ee ay tahay maamulkiisi inuu siiyo dowlada etoobia iyo raisul wasaare abi axmed oo ku dhaqaaqay tilaabo marnabo aysan ka filanin etoobia somalilan maankeedana aysan gelin inay ka laaban karto safiirka buuxo ee ay siisay qusulkeedimadaxenhasomaliya mudane xasan sheekh maxamuud ayaa farin culus wuxuu kasoo diray furimaha dagaalka oo uu ku sugan yahay waxaana uu ku dhawaaqay qorsho cusub oo lagu soo afjarayo dagaalka ka dhanka kooxda argagixisadaah ee al-shabaab isagoo tilmaamay in shacabka iyo dowlada soomaaliyeedba looga baahan yahay inay u diyaargaroobaan sidii looga guuleysan lahaa kooxda oo dagaalada soo bilowday markii dib ugu soo laabtay mudixlaedkiisa labaad loo soo afjari lahaa madaxweynuhu waxa uu soo saaray fariin qoraalkeeda laga dhigay soomaaliya waa ay ka guuleysanaysaa cadowga kawaariijta ah alla idinkii waxaa fariintan oo lagu daabacay warbaahinta dowlada iyo vila soomaaliya kana timid deegaanka lagu magacaabo waragaadhi ee madaxweynuhu uu ku sugnaa maalmihii lasoo dhaaf ee u dhigneed madaxweynaha oo shalo iyo maanta kusugnaa deegaanka waragaadi ayaa ukuhurgalay xaalada ciidamada qalabka sida iyo furimaha dagaalka ka dhanka hrgagixisada madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa deegaanka waragaadi ee shabeelada dhexe kulamo kula qaatay odayaasha dhaqanka saraakiisha ciidamada iyo hormuudka bulshada deegaanka madaxweynaha ayaa kala hadlay odayaasha waragaadi doorkooda ku aadan xoreynta degaanada ay gobolka kaga harsan yihiin kooxdu ka sidoo kale madaxweyne xasan sheekh maxmuud ayaa dadka reer waragaadi uga warbixiyey sida dowladdu ay u diyaarisay qalabka gaadiidka xarumaha ciidamada iyo hubkii lagu dhamaystiri lahaa xoreynta dalka madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa kormeeray saldhigga militeri ee laga hirgeliyey deegaanka wargaadi kaasi oo aada u weyn una fududeyn doona ciidamada qalabka sida ee soomaaliyeed baahida farsamo ee muhiimk u ah jiida hore ee dagaalka iyo dhamaystirka howlgallada dalka looga xareynayo kooxda a s madaxweyne xasan sheekh maxmuud ayaa mar kale tuutaha u xirtay halganka xoreynta dalka waxaa socda qorshe dib loogu abaabulayo dagaalka waxaana dhowaan la qorsheynayaa in dhowrjoo ay ciidamadu ka dhaqaaqaan si loo gaaro goobaha ay a s kaga dhuumaaleysaneyso gobolada dhexe ee dalka madaxweynaha ayaa dhageystay baahida ay qabaan ciidamada xooga dalka ee u baxay baacsiga khawaarijta waxaana saraakiisha uu siiyey waajibaad dagaal si dalka looga xoreeyo kooxda ayaa lagu yiri qoraalka kayimid filla soomaaliya dhanka kale madaxweynaha soomaaliya mudane xasan shekh maxmuud ayaa lagu wadaa inuu dib ugu laabto magaalada dhuusamareeb ee caasimada dowla goboleedka galmudug iyo furimaha hore ee dagaalka degaanada maamulkaas si iyana uu dhiig cusub ugu shubo dhaqaajinta howlgalada ka dhankaa kooxda waxaana dowlada madaxweyne xasan sheekh maxmuud ay wadaa qorshe awooda markan lagu saarayo wejiga labaad ee howlgalada ka dhankaa kooxda si gebi ahaanba looga ciribtiro gobollada dhexe ee soomaaliya kadibna loogu soo wareego gobolada dhaca koonfurta si gooni a maamul goboleedyada jubbaland iyo koonfur galbeed oo awoodda ugu badan kooxda la aaminsan yahay inay taallo waxaa dowladda madaxweyne xasan sheekh maxamuud ay ku tashanaysaa wejigan labaad oo si hagaar la-aan oo ula howlgeli doona diyaaradaha dagaalka aan duuliyaha lahayn ee turkiga oo ay hagi doonaan saraakiil soomaaliyeed oo u adeegsan doona goobaha kooxda ay ku sugan tahay saldhigyadooda iyo sidoo kale xitaa marka dagaaladu ay socdaan taasi oo ka dulqaadi doonta culeyskii ahaa in ay markasta fariimo u gudbiyaan diyaaradaha dagaalka ee mareykanka iyo imaaraadka ula howlgalaya wejiga koowaad caqabado badanna lagala kulmay mararka qaarkoodna diideyba in ay duqeymo ka geystaan amaba ay duqayaan goobaha ugu halista badan amaba aaga ugu halista badan ee ciidamada dowladu ay wajahayaan dagaallo ka dhacay gobollada dhexe gaar ahaan gobolka galgaduud ayaa mas-uuliyiinta dowladda ee ku sugnaa iyo saraakiisha ciidamadu waxaay ka keeneen khayladhaan iyaga oo sheegay inay kooxda fakiyaan diyaaradaha dagaalka oo diiday inay duqeeyaan gaadiid beebayaala oo ay wateen oo dhibaato ku ahaa ciidamada sidoo kalena bixiyo amara ah in dib looga haro iyagoo ay duqeynayaan xilli dhaawacyo badan ay ka daadsanaayeen taasi oo u arkaan in ay fakisay maleeshiyaad badan oo kooxda ka tirsan si kastaba dowladda hadda waxay doonaysaa inay buuxiso dhammaan duldulaelyadii horay uo u lahaa wejigii koobaad ee dagaalka casharana laga qaato wixii horey u dhacay si wejiga labaad uu u noqdo mid gebi ahaanba ka bedelan howlgalladii wejiga koobaad oo laga soo hooyo guulo ka muhiimsan kuwii hore qvilla soomaaliya ayaa wada qorshe cutubyo ka tirsan ciidamada militariga iyo booliiska ay ugu rareyso deegaanada cc qaatumo waxaana arintan durbo qalqal xooggan ay ku abuurtay maamulka madaxweyne biixe ee ciidamada badan soo duldhigay ciidamada cc si uu ugu weeraro magaalada laascanod ee xrunta gobolka sool أولي ولی بیحی كيسة کیسه من کدای کوچک تنه دیب ولاس و لابتن کار انتای سن قبس من دورشده سومالی لان ایل إيه مدتی نه بلا و تصد حتوان کن نفهم بر سند دان لب دو کن آفر ایل باتن که هوگان که سیسی قاتوما و تو دبادی دل صور دافه کسونا مگر دم قدشه عاصم داد دل که یسد و کل عاصم داد دل که کیه ایا کلام ما ایل ايه قاتن مدح و نحسن شیخ محمودیم مدح دکل دولت ده وحی کجا in cutubyo ciidamada ka tirsan la siiyo waxaana xogaha soo baxaya ay sheegayaan in loo ogolaaday oo dowladda ay aqbashay in si lamid a maamul goboleedyada kale ee dalka ciidamo loo geeyo deegaanada s c kaatumo xeryo milatary iyo kuwo boolis intabana laga hirgeliyo hogaamiyaha maamulka s c kaatumo ayaa kulamadii ugu dambeeyey wuxuula qaatay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda arintana si weyn ayaa la iskula ogolaaday cabdulqaadir axmed oo cali firdheye ayaa mas-uuliyiinta dowladda ee kulankaula qaatay waxaa sidoo kale uu kala hadlay sidii loo joogteyn lahaa wada shaqeynta hay-adaha dowladda ee heer federaal iyo heer maamul goboleed si gooni ah maamulkeysi siy qaatmo kulanka waxaa qeyb ka ahaa oo ku sugnaa wasiirka arimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta wasiirka amniga xukuumadda federaalka soomaaliya wasiirka wasaarada korontada iyo kheyraadka biyaha wasiiru duwlaha xaafiiska ra-iisul wasaaraha iyo mudanayaal kale oo ay kamid yihiin taliyaha ciidamada booliiska soomaaliyeed taliyaha ciidamada booliiska gobolka banaadir iyo sidoo kale mas-uuliyiin katirsan wasaaradda gaashaandhigga dhanka cc kaatumo waxaa fardhiyo u helinayay wasiirka arimaha gudaha iyo kheyraadka biyaha ee maamulka cc hogaamiyaha ayaa safar muddo qaatay wuxuu ku joogay caasimada soomaaliya e muqdisho waxaana ugu dambeyntii lagu sheegay qolaal koobanoo maamulkiisa uu soo saaray inay guuleysteen qorshayaashi u joogay magaalada muqdisho ee caasimada dalka iyadoo rajo wanaagsan laga qabo in s c qaatumo ay ciidamo ka hesho dowlada federaalk soomaaliya oo cutubyo ka tirsan militeriga iyo booliiska laga howlgeliyo magaalada laascanood iyo magaalooyinka kale ee waaweyn arintan ayaa abuuri kartaa xiisad hor leh iyadoo maamulka madaxweyne biixi ciidamo fara badan ay dul keeneen fariisimaha s c aatumo ayna qorsheynayaan in dagaalo culus ay ku qaadaan magaalada laascanood ee xarunta gobolka sool haddii dowladu ciidamada cutubyo ka tirsanee u rarto sc kaatumo weerarno uu ka yimaado dhinaca somalilan tani waxay abuuri kartaa dagaallo toosa oo labada dhinaca waxaana ay sii kala fogeyn kartaa somalilan iyo dowlada federaalka soomaaliya iyada oo xaalada meel adag gaarsiin karta waxaase dagaaladii laascanood looga saaray maamulka somalilan kadib dowladu maamulku malgaar ay u aqoonsatay cc kaatumo ish <laughs> ayaa lagu wada hayaa dhaqdhaqaaqyada c c ka socda iyo qorshaha dowlada federaalka soomaaliya la sheegay inay ku dooneyso in cutubyo ka tirsan ciidamada dowladda ay u ruqaansadaan deegaanada maamulkaas oo fariisimo ay ku yeeshaan garatveaana dagaalka siyaasadeed ee madaxweynaha dowlad goboleedka jubbaland axmed islaam axmed madoobe iyo dowladda federaalka ayaa meesha uga adkeed gaaray waxaana xogaha soo baxaya ay tilmaamayaan in dowladu sicad ay uga soo horjeesatay qorshaha qalinka ay ku duugaan xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka jubbalande dhigaya in waxkabada lagu sameeyo dastuurka maamulkaas lana furo mudada uu xilka kusoo laaban karo madaxweynaha amaba inta mudaxileede loo tartami karo lagu soo laaban karana hogaaminta dowlad goboleedka jubbaland waxaa dowlada federaalku arintan ay ku diidan tahay in axmed madoobe markale fursadu u helo qorshihiisa mudodheeraysiga oo uu ka qabtay deegaanada dowlad goboleedka jubbaland doorasho awood uu ku maamulo lana mid a tii dowladdi madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo xilligeedii uu qabtay oo ay kasoo horjeesatay nabadii nololhasi yeeshe dagaalka siyaasadeed adag uu kula galay ilaa ugu dambeyntii uu ka mid noqdo sababihii meesha uga baxay madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo axmed madoobe oo tan iyo aasaaskai jubbaland isaguu gacanta ku hayay maamulkaas ayaan doonayn in cid isagu aan ahayn ay hogaamiso wuxuu u arkaaba inuusan ku aaminin cid aan gacantiisa ahayn taasina waa midda keentay in hadda oo ay buuxsantay mudadii dastuurku uudhigayay in uu u tartami karo hogaaminta dowlad goboleedka jubbaland waxkabedel uu ku sameeyo xildhibaanaduna gacantay u taagan in la furo oo inta uu doono uu tartami karo hogaaminta maamulkaas tillaabadan waxay ku soo aaday iyadoo xiisad ka dhexayso dowladda federaalk soomaaliya taasi oo ku salaysan arrimaha doorashooyinka deegaanada dowlad goboleedka jubbaland maadaama mudaxlaedka maamul goboleedkaas gabangabo uu yahay waxaana axmed madoobe dowlada ay doonaysa in laga takhaluso oo la keeno shaksi kale oo siyaasadiisu ay furan tahay lana jaanqaadi kale dowladda federaalka maadaama axmed madoobe uu yahay nin siyaasad ahaan aada u aad adag aaminsana lahaanshaha hogaanka dowlad goboleedka jubbaland oo marar badan kula soo dagaalamay dowladda federaalka ee soomaaliya axmed madoobe ayaa dhankiisa wuxuu u arkaa filla soomaaliya qorsheeeda inuu yahay mid <mimit> halis ku ah jiritaanka maamulkiisa si, iyo joogitaanka hogaaminta dowla goboleedka jubalan waxaana hadda dhankiisa uu qaadayaa tillaaboyin uu iskaga biyoxireynayo qorshayaasha ila somalia sida xug a tibaaayaan waxaa dowladu ay taageero xogan siinsa qaar kamid xubnaha muaaradka dowla goboleedka jubala doonso inuu kula dagaalanto madaxweyne axmed ilam amed madoobe waxaana hada fariinteeda ugu horeysay ee dhex marsiisay xubnaha mucaaradk kasoo horjeestay qorshaha muddo kordhinta <imitation> ee axmed islam axmed madoobe sidoo kale waxaa suurtagal ah in dowladdu dhankeeda ay si rasmi ah ugu dhawaaqdo in tallaabada axmed madoobe maamulkiisu u qaaday ay tahay mid aan la aqbalaynin horey madaxda maamul goboleedyada ayaa waxay u samaysteen muddo kordhin min hal sano ah marka laga reebo madaxweynaha dowlad goboleedka puntland oo isaga dib loo doortay waxaana ay ka dhigaan muddada xilhoyntooda mie shan sano isla sanadan gudaheeda waa markii labaad ee axmed madoobe uu bedelayo dastuurka maamulkiisa oo sida isaga uu rabo uo u qoranayo ugu dambeyntiina madaxweynaha dowlada mareykanka ayaa dhambaal culus oo lama filaan ah waxauu usoo diray dowladda iyo shacabka soomaaliyeed isagoo qaray guulaha waaweyn ee laga gaaray horumarka dalka dib u soo kabashada dagaalada ka dhanka ah kooxaha argagixisada ah iyo sidoo kale tallaabooyinka diblomaasiyadeed ee dowladu ay qaaday oo si weyn uu ammaanay madaxweyne biden ayaa fariintan culus <muchos> oo usoo diray madaxda dowlada federaalk somaaliya waxa si toosusoo marsiiyey safaarada dowlada mareykanka ee soomaaliya waxaana uu ku muujiyey garabistaaga guulaha soomaaliya ay ka gaartay dowlad dhiska iyo sidoo kale tahniyad dhambaal ah oousoo diray shacabka soomaaliyeed oo ku aadan taariikhda xoriyada iyo midnimada qaranka soomaaliyeed madaxweynaha mareykanka waxa uu ku bogaadiyey soomaaliya horumarka dowlada federaalku ay ka sameysay dowlad dhiska annagoo ah saaxiibo weyn qarankeennu waxaa si wada jira uu dhisayaa duni u wanaagsan caruurteenna iyo caruurta caalamka meel kastoo ay joogaan dowlada mareykanka waxay soomaaliya ku taageersantahay sii socoshada dadaalada lagu horumarinayo amniga laguna dhisayo koobc dhaqaale oo isku dhafan horumarinta hanaanka dooliga ah xuquuqda aadanaha iyo waxkaqabashada isbedelka cimilada iyo abaaraha ayuu ku yiri dhambaalkiisa madaxweynaha mareykanka madaxweynaha mareykanka waxaa tillaabo tusaale cad ah uu ku tilmaamay doorashada soomaaliya loo doortay kursiga aan joogtada ahayn ee golaha ammaanka ee qaramada midoobey in soomaaliya dhowaan loo doortay inay xubin ka noqoto golaha ammaanka ee qaramada midoobey waxaa tusaalehay utahay horumarka wadankiinu gaaray iyo kalsoonyada caalam ku siiyey soomaaliya ayuu ku yihi qoraalkiisa madaxweyne biden ugu dambeyntii madaxweynaha dowlada mareykanka ayaa sheegay in labada dhinac ee soomaaliya iyo mareykanka ay ka go-an tahay sii wadidda xoojinta cilaaqaadka labada dal sanadka soo socda waxaan rajeynayaa in xiriirkeennu xoogeysan doono maadaama soomaaliya ay qaadan doonto mas-uuliyadda amniga waddanka kadib ixitaanka admis waxaan idiin rajeynayaa farxad iyo in aad nabad ku dabaaldegtaan adinkoo maamuusaya maalinta qarannimadiina soomaaliya ayuu ku yidhi dhambaalkiisa madaxweynaha dowlada mareykanka si kastaba dhambaalka madaxweyne biden ayaa ah mid culus waxaana uu jawaab ka bixinayaa qorshe dhowaan ay ka shaqeynayeen kenya uganda iyo etoobiya oo dowlada mareykanka looga dalbaday in ciidamada admis lagu siihayo gudaha soomaaliya waxaase fariinta madaxweyne biden ku jirta in admis bixitaankeeda kadib mas-uuliyadda ay qaadan doonaan ciidamada dowladda oo wax ay gaashaan ku daruureysaa codsigii madaxweyne william ruto uu u gudbiyey madaxweynaha mareykanka ku aadanaa in laga hortago qorshaha dowlada federaalku dalka a uga saarayso ciidamada admi sidoo kale waxay xambaarsan tahay qirid weyn oo ku aadan horumarka dalkeenu u gaaray iyo in mareykanka u arko soomaaliya in ay kasoo dhalaashay doorka ugu muhiimsanaa ee qaarada africa guud aaakusoo gbagabe wararkiuguabey amaha siyaasada tmara janala soo booqata gusoo biir sabscribda oo sii shaergara saaxiibbo badan si u gaaro tanio kulanti dambe maan alla